بسم الله الرحمن الرحيم مدن يال يمر ويل وحنا قد دعونا سان و ايرو تي في ما انت وحوك سوق هذا لنا برنامج كيغا ان تاشكا ديلا دا ان سياسة دا جيس كافريكا maanta waxaa martay waa Faisal Abrone oo badanaaba ka hadlo siyaasadda geeska Afrika iyo Soomaalida guud ahaanba. Faisal, siyaasadda geeska Afrika isbeddel badan ba ayaa maahan jiro, xaaladdu xaggee maraysaa? Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa daawadayaasheeda qadarinta mudan ee Ayro T V. Barnaamijkeenan gadgudoonka ama isbeddelka siyaasadda geeska Afrika waxaan ku soo qaadan doonaa maanta hadduu ilaahay iraado su-aasha la weydiiyey anoo ka jawaabi doono dhowr arrimood sida dalka Kenya iyo Ethiopia oo muhiim u ah isbedelada ka socda geeska Afrika. Marka aad su-aasha idin weydiisay haddaan usoo noqdo ee ahayd xaaladaha geeska Afrika ama siyaasaddu xaggee ay maraysaa, waxaan usoo kala qaadi doonaa dhowr arrimood. Runtii waxaan ku bilaabi doonaa dalka Kenya oo iminka baryahan dambe aad moodid siyaasiyiintooda inay fiinta kala dhex miranayso ama yani siyaasad ahaan u cakiran tahay. Intaa taa u gelin, waxaan rabaa dalka Kenya horta bal inaan in yar, inkastoo dadku aad uga dharagsan yihiin, bal in yar inaan dul maro waa maxay dalka Kenya. Dalka Kenya marka juqraafi ahaan laga hadlayo waa dal 8 gobol ka kooban. 1963 ayay xorriyadda qaadatay Kenya. Waxaa xusid mudan inaanu dadka Soomaaliyeed in badan aysan ogeyn wax la yiraahdo Kenyan ama identity Kenyan ah 1963 ka hor ma jirin. Waddan liyaada Kenya ma jirin. Magacuna wuxuu kasoo jeedaa buur liyaada Mount Kenya, oo Mount Kenya waxay ahayd buur ay aaminsan yihiin inay tahay meel yacni ruuxaan kusoo degto qowmiyadaha Kikuyu iyo Mukamba, labadaas qabiil oo ilaa iminka qaybo ka mid ah weli aaminsan yihiin dhaqankii Afrikaanka ama dhaqankii loo yaqaana dhaqamada dadka andiimaha haysan. Buurtaasi waa buur ay weli aaminsan yihiin inay tahay meel waxyi kusoo dego oo ruuxaani degan tahay. Mount Kenya ayaa horta magaca Kenya horta halkaasuu ka yimid. 1963 ka horna waddan Kenya layiraahdo ama dad Kenyan layiraahdo ma jirin, oo waddankaasi sidaasuu ahaa. Qowmiyadaha degan dalka Kenya waxa weeyaan Afrika waxaa loo kala saaraa 5 qowmiyadood sidoodaba guud ahaan waxa layiraahdo ethnic group-ka. Afrikaankuna waxaa loo kala saaraa 5. 3 ka mid ah ayaa Kenya degan. Waxaa degan Bantu iyo Nilotic iyo Kushiin ama Kushaitic. Tirada ugu badan waa Bantuga, tirada kusoo xigtana waa dadka Nilotica, marka mararka qaar si loo eego tirada kusoo xigtana waa Kushaitiga. Kushiintu waxa weeye waa innaga oo Soomaali ah iyo dad yow Soomaalida ku daaban iyo dad la yacni iminka qowmiyadda Oromo ka tirsan. Kenya run ahaantii waa waddan lagu tilmaamo siyaasadiisa siyaasad inta badan degan marka laga hadlayo wax Afrika ka socda. Marka la dhinac dhigo, Kenya waa waddanka keliya ama waa waddamada fara ku tiriska ah ee ka badbaaday dagaalada sokeeye ee qaaradda Afrika la degay. Siyaasadda Kenya waxay cajaayib ku tahay. Waa waddan haddaad wax dhacdo ama aad falal waaweyn oo dembi aad samayso aad ku noolaan karayso, waa waddan ku qarinaya, waa waddan ka daba tag aan lahayn, waa waddan runtii geeska Afrika kaga duwan yacni xagga nidaamka mataqaana garsoorka. Marka laga hadlayo waxaa jirta
يعني ودوين بدن او ادغرسورك كريبت بالي كرتو ايو لي كينيا هلكا ودمدا ايثيوبيا يي ميلها قاركود غرسورك ادا دين عنو غبت بالي كرا اما اي دلت هي اما اي حركت هي اوكي ان كايرو دخل مشى قوميدها كو شيكتي ان صدخدا تيباد سلاده هي ايا معناه او دد بدل اما قوميدهن او ان ددكيد كو بدن ياكي ان مركان قوميد مركان ليا اف سومالي ام محمودك لكن قومي نمد ويكسر يسا إثني جروب كوحاوية وددك اللي سدير دير دير سوعة يعني بانتو مرك اللي لادو يعني أفريكا وقومي دو قبضان قومي دا لبادة أفريكا كسو حيكت بانتو جنوا النايلوتيكا نايلوتيكا نوحا كسو حيكت كشايتيكا أفريكا ونم بانكار ليا مركا سيدا لوكا سارا يه سميتك باجرو أو دد أسليان عربا جرو هاما سميتك دن ليرا دا جرو أو كسو دحبهاي ددك كوش يعني بانتوغا يه سميتكا وقرتي وحن أغنهاي إن إيست أفريكا إنه بدي كشتك دتك كشتك يكونوا ليين هذا ما حكي إنه دتك بنتو إنه مشي مثلاً ودك كيني إن كيني مركز لقاه اللي يو بنتو قدوه على لوكال سارة لباقي بود بنتو وقولي هي بنتو باري وحويان بنتو مركز لقاه اللي يو أصلياً وهي كسو جورين برتماها أفريكا دتك بنتو أصل كوجهرة Central Africa, DRC, Congo, dulkaasi deganaayeen waxay u kala hayaameen afar tagis oo ama jiho bantuuga marka laga hadlayo imika Kenya tira ahaan marka laga hadlayo qoomiyadaha ugu badan waxa kamida sida Kikuyu kale een Abluyo kale inkastoo Abluyaha marmar ama Luwaha marmar la yiraahdo qayb neelootiga ku jira laakiin Kikuyada iyo Mukambaha Embuga Meru, dadkaas dhan waa dadka ila inta Bantuuga isku yiraahdo. En dhulka marka Bantuuga degan yahay iyo dhulka Kooshiyinta degan yihiin iyo dhulka Nailootiga degan yahay juqraafi ahaan ama cimil ahaan way kala duwan yihiin. Tusaale ahaan dhulka Soomaalida ama dadka Kooshiyintu degan yihiin waa dhul daaqsimeed, dhir gaab, dhirtiisana dhir gaaban ay tahay, ay xoolaha sida geel oo kale u wanaagsan, ariga u wanaagsan. لكن waa dhul biyuhu ku yar yihiin oo cimilo ahaan la wadaago cimilada Soomaaliya kale waa dhul aad u ballaaran oo waagi intaana 36 ka hor North Eastern Province waxa la jiray East iyo North ba dhul Soomaaliyeed buu ahaa waxay ka koobnayd 6 degmo 6da degmo kala ah Mooyale, Masabit iyo Siyeelow oo bariga ah iyo North Eastern Province oo hadda Soomaalida lagu koobay oo ah Mandera iyo Wajir iyo Garissa marka dadka Soomaalida iyo Bantuuga cimilada ayaa isu diiday inay isla falgalaan buuraley ay xooluhu Soomaalida ku darari kareynin dadka Soomaalida meel ay ka bixi kareynin ayay weeyaan waa gartay in siyaasadda Kenya waxa ka soo cusboonaatay siyaasado cusub oo aad isbeddel weyn u sameynayo kuna saabsan dhinaca Soomaalida maxaad noo sheegi kartaa in inta aan taa u gelin waxaan doonayaa in yar inaan tahraaci aan sameeyay ama aararteedii Kenya ku salaysnayd walaan in yar yar dhamaysto inta aanan dhinaca Soomaalida u gelin Kenya waxa lagu tilmaamaa albaabka xasaradaha marka laga yimaado sida ay u nool yihiin Kenyaantiga haddana waxa jira albaabka xasaradaha ayaa lagu tilmaamaa oo Soomaaliya oo kale yani waa meelaha xasaradaha looga soo aluso waxa degan hay'ada caalami ah oo reer galbeed ah oo muddo dheer ilaa tan iyo xurriyadda ka hor degana oo halkaas ka aluso yaani waxyaabaha la doonayo karkarinta siyaasadda iyo isbeddelada la doonayo in geeska Afrika lagu jaanguuyo halka laga agaasimo weeyaan Kenya waxa degan oo aad u degan wadamada reer galbeedka oo halka ku heysta dhaqaale fara badan dalxiiska waxa ugu badan ee dhaqaalaha Kenya ka soo galana waxa qayb ka ah ama kaba dhaqaalaha Kenya waa dalxiiska meelaha lagu dalxiiso oo u badan dhinaca xeebaha sida laga soo bilaabo ilaa iyo Kilifi iyo Malindi iyo Mombasa dadka dhulkaas oo dhan iyo beejeskaas dhan cadaankaas kale gaaraha waaweyn ee Kenya ku yaal iyo hoteelada caalamiga ah dadka cadaankaas kale warshadaha ugu badan ee wax soo saara ama soo saaraan cabitaanada ama khamriga ama dalagga kale gidsan waxyaabaha laga sameeyo sida ugaalida iyo waxyaabahaas iyagaas kale soo saarka dalagga beeraha marka laga hadlayo shaaha oo kale iyo ubaxa waxaas oo dhan dadka cadaankaas kale marka Kenya cadaanku waxay dhigteen ugu xantooda halkaasii markuu wax badan ba laga maamulaa anu soo imaada marka su'aashadii weydiisay intaan su'aashadii laftada u gelin waxa jira loolan qoomiyadeed oo Kenya ka jira Kenya qoomiyadda Kikuyu
waxaa lagu tilmaamay inay tahay qoomiyad maskax furan oo aad u firfircoon. waxaaba la yidhaahdaba soomaalida dhaqankooga ayay leeyihiin dadka Kikuyada, wada damac badan, jecel inay waddanka maamulaan, jecel inay mataqaana wax walba iyaga la falgalaan. Kenya Kikuyadu waxaa la yidhaahdaa waxay xiriir aad u wanaagsan leeyihiin qoomiyadda ahmaarada ee Itoobiya degan. labadoodana waxaa la yidhaahdaa qoomiyadaha buuraleyda ama Highlanderska ayaa la yidhaahdaa. waa isku fakar ayay ka aaminsan yihiin soomaalida, waxay aaminsan yihiin ahmaarada iyo Kikuyadu soomaalidu inay tahay cidda keliya loolan la geli karto haddii siyaasad bisil oo wanaagsan la soo baxdo. marka waxaa jira iminka madaxweyne ku-xigeenka William Ruto oo iyo waxaa fiidku kala dhex marinaysay iyo madaxweynaha Uhuru. William Ruto waa madaxweyne ku-xigeenka Kenya. Waa madaxweyne ku-xigeenka Kenya. Waa nin kasoo jeeda Kalenjin. Kalenjin waa qabiilkii Dani iyo Arap Moi. Kalenjin iyo Kikuyu iyo Abaluyo. Abaluyuna waxaa kasoo jeeda Raila Odinga oo ninka mucaaradka ah oo uu dhalay nin la oran jiray Odinga Odinga oo mucaaradda waaweyne ahaa. saddexda qoomiyadood ayaa inta badan Kenya isku hardiya. intooduna waa dadka Highlanderska ama waa dadka degan gobollada hoose sida Rift Valley-ga, South Kenya, Central Kenya, dadka degan weeyaan. waxaa dhacday marka Uhuru iyo way isqanjiiriyeen William Ruto. waa sheeko dheer waxa ka dhexeeya ganacsiga ka dhexeeya iyo dhibaato. warwareeyuhu warwareeyuhu wacanno wanaagsan idaelkiinba waa barnaamijkeenii halgan iyo himilo. halgan iyo himilo waa barnaamij aanu kaga hadli doonaa suyaalka ummadda Soomaaliyeed oo aad dhowaan ka dheehan doontaan Hayro TV. waxaynu kusoo qaadan doonaa suyaalka ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dagaaladii la xulin waayey ay Soomaalidu ku lalabeen cadowgoodii. marka la jaarka warwareeyuhu warwareeyuhu naga radiogee waykan dawadooda way dheer tahay, laakiin waxaan rabaa inaan dul mara wax yar. Raila Uhuru baryahan wuxuu dareensanaa madaxweyne ku-xigeenkiisu inuu madax taag bilaabay. dhaqaalo badan oo labadooda isla boobeen ayaa jira, shirkado badan oo caalami ah oo labadooda maamulaan ayaa jira. waxaa jirta marka Jubilee xisbiga ay ku wada jiraan ayaa wuxuu u muuqdaa inuu sii dildilaacayo. Kenya waxaa la isticmaalaa murtida reer galbeedkee ah, siyaasaddu saaxiib joogta ma lahana dan joogtay leedahay. marka Uhuru Kenyatta iyo William Ruto arrintooda maxan bay hadda maraysaa. sababta meesha ugu badan la leeyahay way ka dhaalteen waxa weeye, madaxweynaha hadda Uhuru Kenyatta ayaa wuxuu si qarsoodi ah oo la kulmay hogaamiyaha mucaaradka ee Raila. William Ruto madaxweyne ku-xigeenkiisa kalama uusan tashan, halkaasi xurguf weyn baa ka timid. kolkaa waxaa jira Abaluyo, Kalenjin iyo Kikuyu ayaa inta badan isku haysta xilka Kenya. inta tiradoodu yihiin wax kale marka waan ka sheekeynaynaa. marka arrintu waa sidaa. waa gartay dhowaan waxaa dhacday nin aad ka mid ahaa markaan la eegno deegaanka Soomaalida iyo dhulka Soomaalida oo dhul aad u ballaaran, dad ahaana waa dad aad u tiro badan, laakiin waxaa muuqata in siyaasadda dadkaaga jira inay aad u yartahay. dhowaan aadan bare ducaale waxbaa ka dhacay isbedelkiisa, isbedel baa ku yimid jagadii dowladda ka ahay, maxaa nagu sheegi kartaa? dadka Soomaaliyeed ee Kenya degan marka laga hadlayo, xaqiiqda horta waa dad tiro badan, laakiin tiradooda waa la shiiqiyaa. dhowaan waxaa la sameeyey tirikoob. tirikoobkaasi waa la soo malmalooqay, yacnii dadka Soomaalida guriga ugu yar ayaa 5 qof baa ku nool. marka dadka la tirikoobayo waa guriga ugu yar, inta kalena way kasii badan yihiin. tirikoobkii soo baxay dadka Soomaalida waa la shiiqiyey, waa la yareeyey, waayo waxa weeye Kenya Soomaalida maanta Kenya degan 3 arrimood oo bulsho ay wax ku qabsan karto, saddexdiiba way soo buuxiyeen. 1 waa dhaqaale, 2 waxay leeyihiin siyaasiyiin badan oo rugcadaa ah oo dowladda Kenyana wax badan kasoo qabtay oo la yaqaano oo lagu kalsoon yahay. 4 waxay leeyihiin dhexgal bulsho oo u furan Soomaali weyn oo dhabarki ah. siyaasiyiin badan oo soo maray dalka Kenya oo Soomaalida dhulka degan ah kama aysan faa'iideysan awoodda dastuuri ee dowladda Kenya siinayso, kama aysan faa'iideysan dhaqaalaha faraha badan ee balaayiinta ah ee Soomaalidu canshuurta u bixiso. aadan bare ducaale haddaan usoo noqdo, aadan bare ducaale jagadii waa laga qaaday, wuxuu ahaa ninka wadanka talada
أود صدحات كينيا وحو متلي أمد إسلام كينيا وحو متلي رمان بلشدة الصومالية كينيا جاكاديسو ما يهين جاكاف سهلن مركا لو بربردقو كينيا دي انتهالك والصومالية كتاهي تراهان قومية دشانات اي كتاهي مركا لو بربردقو يعني ميل آد أمهيم أيو تشوغي سؤال شو بحي تايو مودان آدم برد عالي ما كفا إيدستي فرصة ديو هستي لين عمركا لغا ايغو كموسن فايدسن سببتو مودان آدم برد عالي الدادك الناليلة سياسة ديسا وحي كجان قويان إنو يهي نين آنا قومي سي قومي نما آنا وفكرين سي صومالي نما آنا وفكرين يراتان دادك سياسة ديسا داليلة حدان بربر ديغو نيكليا دو فارح نيكليا فارح معلن دوارا او آن نين هيفي ويدا او سياسيين تواوين كينيا كجرا او مركا ورانا كوحيجينكا بارلمانكا كينيا هيستي مركا لببر ديغو يعني لبنينو سكود دو ماها آدم بردو عالي waxa marka lagu dhaliila siyaasadiisu inay meel hoose ku jangoonay awooda uu leeyahay ee Islaamka iyo Soomaalida iyo Kenya uu leeyahay iyo sida asagu u fakaray laba islaamaha sababaha marka lagu qadiinay maxay tahay hadda Adam Barre waxaan xasuusnaa waxyaabo badan oo ku caan ah baa jira wuxuu ahaa gacanta midig ee Uhuru Kenyatta wuxuu ahaa ninka Uhuru waxyaabaha uu ka baqay inuu ku hadlo ninka yaani uu u marin jiray oo kaabada oo ayuu ahaa waxaan ku xasuusnaa yani sidii uu difaacayay badii Kenya Soomaaliya ee murankeeda gelisay waxaan xasuusnaa in sidii uu jabiyay awaamirta dawladda Soomaaliya ay ku soo rogtay doorashadii ka dhacday Kismaayo oo diyaaradaha la xayiray inuu 40 in ergo inta watay uu Soomaaliya tagay oo uu jabiyay isagoo markaa intaas dhan siyaasadda kale oo Kenyan ah hambaarsan dhinaca marka laga eegana aadan baradu cale waxa la timaamaa inuu yahay nin calool furan oo aan waxba qarin marka uu dadkiisa la hadlayo Garissa joogo meeshu ka soo jeeda waa Garissa waana nin xilbanaan oo reer Garissa dadkiisa wuxuu la hadlaa si calool furan siyaasi wax qaraya ma aha waa ninkii hadda koor Nairobi inta qarax lagu sameeyay Soomaalida isugu timid xilbanaanadoodii ka dhaxyiri nimanka qarax ka sameeyay islee way oga sameeyeen waayeen magaalada Machakos yani waa nin xil haya inuu yiraahdo magaalada Heblaye in la qirxiyo maahan magaaladaas ku haboonad in la qirxiyo waa siyaasad yani waa waxyaabaha yani sumcadiisa meel weyn kaga dhacay hadda marka maxaa lagu qanjiiriyay laba arimood ayaa loo xaglinaya midi waxa weeye William Ruto oo madaxweyne ku xigeenka Kenya oo ay Uhuru is hayaan ayaa laga uriyay inay is jaal noqdeen oo ay isku soo dhaawanayaan waayo Uhuru iyo hadda William Ruto ayaa fadala cadcad haddii doorashada noqoto oo laga yaabo inuu soo baxo marka halka waa laga uriyay waa koow madaxweynuhu wuxuu wacad ku maray qof kasto oo ka aragta duwanaada inuu oo yaani banaanka ku tuuri doono labo dad qaar waxay leeyihiin siyaasiyinta aad kugu dhundalo arintiisa wuxuu qayb ka ahaa arintii wada hadalka badda dawladda Kenya waxay imika yaqiinsatay badda in lagaga guuleysanayo hawsheedii ama dacwadii ay geeyeen hay aadan marka ujeedooyinka ugu muhiimsanaa meelaha ugu muhiimsanaa ayayd in dawladda Kenya ka gufeeyo wax uu qabto way soo xirantay wax loo sii haysto oo loogu sii xeeri inuu joogo ma jirta ayay leeyihiin dadka marka siyaasadda ayagana u durso masleeda meesha laftigiisa aadan inuu siyaasadeenayo maadaama atri in wuxuu gacan midig la yeeshay madaxweyne ku xigeenka in arimihii badda laftigiisa asagu isku dayay dhinac Soomaaliyo u tusay dhinac Soomaaliyo u jarjeero marka saas ahanta in looga qaaday jagada ma dhici kartaa runtii horta waxna waa wax qarsoon waxna waa wax muuqda shakhsiyadda mudane aadan baradu cale sida looga bartay hanaankiisa nololeed waa bilaadana walaa inuu isbedeli karo laakiin sida looga bartay hanaankiisa nolosha iyo siyaasadiisa ma aha nin u janjeeri karayo dhinaca kale ee Soomaaliya mar walba wuxuu ku dhaataa ama uu ku faanaa inuu yahay nin Kenyan ah oo uusan yani asliyan u Soomaali yahay marka lama oran karayo wuu isbedelo halkaas uu aadayaa waa gartay in Soomaalida Kenya ay guud ahaan
وإن تاريخها وحي قريسة إن أي مدعوين يالبضان أما الدولات بضان لشغيني أي كم إذا عين سياسين توقس الرئيسي كم إذا عين تلياشا عريض ماذا لنا عسر دونكا لنا عميل تري وحيا بضان برر بضان أي بدباديين دولودو إنقلاب لغسمي حدنا وحام مقاطو لنا عن سياسة دادتك الصومالة دي إنا أدو قليتان محا كيني كرار سلادة لور أحرموت أيا كيني كرار أو لابو أغوابين أسوق هذا كرينو هرتو وامدة إن انقلاب كاسي هدان دي بوغو نغضو حلقي دولود داني عرمو يهي هرانتيس دي تماتكي ايو انقلاب كان داعي وحا جري مركان نيلورين جري جنرال محمود برهو او اسلا جيس ايهين رقي مكان كشيكين ايادان بردو علي يو رقاسي يو فرح معلن دوارا عرنتيا سي مركي داعي وا تاريخ مركان لان كشيكين دونو لكي وحان روا اينا اير تاريخ سيدي سوكو حيران تاي sugu hal boolo furantaanu weego iyo maxay u qabsan lahayeen Soomaalidu waxu noqon lahayeen Daniel Aramoy wakiil baxsaday waxa loo qararay Nakuru meel ilaado oo halka uu ka soo jeedo wadanka markaa waxa gacanta ku dhigay General Mahmoud Barre oo ka mid ah ciidamada waaweyn ee taariikhda waan ka sheekeyn doonaa generaladii waxa maleeyay iyo sidee u wada heshiiyeen waxa dhawaan ka hadli doonaa wuxuu ku guuleystay inuu wadanka uu ka badbaadiyo inqilaabka madaxweynahan uu dib caasimada ugu soo celiyo madaxweynaha marka ballan qaadiyo ayuu u fudiyay maxamuud barro oo generalka ah oo yiri dadka Soomaaliyeed waxaan doonayaa wixii adiga aad la doonayso inaan ugu abaal gudno general maxamuud barro wuxuu aanin ciidana marka laga hadlayo siyaasadda bariga jirtay iyo aragtidiisi kama uusan faa'iideysan waxa uu codsaday in ciidan loo qoro Soomaalida in ciidan laga dhigo ciidamada ay force-ka ciidamada lugta kuwa lidka kuwa sirdoonka kuwa booliska laakiin waxa ahayd inuu codsado in loo leeyo siyaasiyiin in loo sameeyo arday ama scholarship la siiyo oo barigaas 80 maanta noqon lahaa kumanaan kale oo kasoo dhaxalbaxa kuwii baanta la leeyay ama wax la baray arinta marka aanu imaado sababtu maxay tahay Soomaaliya uga dhaxmoqalada waxa weeye dawladda Kenya marka North Eastern Province laga hadlayo qabyaalada ka jirta Soomaaliyeen ayaa halka ka jirta gobollada imika degmooyinka Mandera iyo Wajir iyo Garissa qabyaalada Soomaali ragaadisay ayaa halka ka jirta dawladdi Moy oo ahay dawladda ugu musuq badnayd uguna cimriga dheereed markii laga yimaado waxa weeyaan Uhuru Kenyatta abihi Mzee Jomo Kenyatta oo baa madaxweyne ka horeeyay Moy wuxuu qabsaday si aan jeclahay 87-tankii ilaa iyo maalin dhow ayuu haystay dawladda ugu musuq badnayd waxay sameen jirtay bulshada Soomaaliyeed xilibanada soo baxa xilibanba xilibanku ka liito ayaa mateli jiray bulshada xilibanana waxa jiray ku dul intay si meesha u joogen iyagoo waxba qabanayn lama soo saarin marka dhalinyaro iyo siyaasiyiin yaani qayb ka noqda dawladda Kenya mid kale hal xisbi oo awood ah Kenya ka jirjo loon jiray KANU nidaamka xisbiyada badan markii yimaadeena ay Safina iyo Ford Kenya iyo maxaliyada marka dambe ay waxaa Jubilee iyo soo baxeen dad badan oo Soomaali ah ayaa soo baxay sababtoo ah nidaamka xisbiyada badan wuxuu abuuraa da'yar ama wuxuu doortaa dad kala gidsan Soomaalidu mararka inta badan shakhsiyaad gooni ah ayaa moodaa in mar walba ay la jaanqaadayaan isbeddelka dawladda Kenya waxa marka maqan kaalintii bulshadii ballaarnayd ee aaminsanayd inay Kenyaan yihiin oo ay wadankan loolan la geli karaan qoomiyadaha kale taa iyo aragtidaasi inkastoo dadka qaar ay qabaan laakiin aragti la naaxiyay oo ballaaran oo Kenya ka jirta oo Kikuyus ku dheereerinaysa oo Mukamba isku dheereerinaysa ama Abaluya ama Kalenjin ayaan wali jirin waa gartay marka in siyaasadda Kenya ee dadka Soomaalida waxaad moodaa inay la barbar tahay siyaasadda Soomaalida ee wadanka Ethiopia labadaba saas ayay u dhacsan yihiin waxaan ka hadlayna waa barnaamijka nitaashka dhilada ee arrimaha geeska Afrika oo uu marti ugu yahay Faisal Abrone ugu dambeyn su'aalaha ugu dambeeyay barnaamijka waxaa tiri siyaasadda Kenya ee dadka Soomaalida waxay ku xiran yihiin marka la eego wadanka Soomaaliya waa gartay haddaba dadka Kenya degan shacbiyadda Soomaalida ee Kenya degan ma hal reerba ma laba reerba imise reerba macnaha tiradooda marka la eego maadaama ayaguna si u degan yihiin dadka Soomaalida ee siyaasadda ay ku yiriin waxa keenay macnaha imise reerba meesha degan
horta waxa weeyaan reeraha Kenya degan marka guud ahaan loo bandhigo Ethiopia iyo Soomaaliya dad badan maaha. Haddana marka la eegayo jaantuska qabaa'ilada sida la soo raaciyay, dee kama maqnaan karaan magaca guud. Waxa degan Daarood, waxa degan Dir, waxa degan Hawiye, intaba way degan yihiin. Laakiin mujtamaca kulaalaya caasimada ama inta badan xeerada waxa la dhari ninka u dhiba lafta kala baxa xeerada dadka u dhow inta badan yani beelaha Daarood gaar ahaan Absame ogaadeen ayaa u badan oo caasimadan Garissa oo dee caasimadii Nairobi na waxba u jirin siyaasad ahaanna xoog ugu dhuun daloola markay noqoto xagga ciidanka siyaasiyiinta dhaqaalaha meelo badan ku jira beelaha kale way ku jiraan iyagu laftooda sida dee muralaha garaha dagoodiyaha nimanka la yiraahdo ajuuraanka nimanka la yiraahdo madaluuga dad badan baa jira oo dee xagga jooga oo Soomaaliyeed marka laakiin waxaa jira siyaasad aanan weli si fiican Kenya looga yacni nadiifin oo ku foogan gobolka Soomaalida siyaasadda soo tii gumaysiga uu sameeyey oo ahayd dadka Soomaalida inaana si toos ah loo Kenyan Kenyan aan looga dhigi karin oo weliba dee dadka Soomaalida dadka Kenya Soomaaliga ah dee maanta calanka waxa kuma laha astaanta waddanka matasha ilaa calanku waa wuxuu matalaa bulshada calanka waxa kuma laha laakiin waxay leeyihiin awood aan la dafiri karin oo ay dhaqaale iyo mujtamac iyo firfircooni Soomaalida Kenya waxay ku soo biiriyaan fikrada aanan marnaba lagu fikireyn oo ah sida ay dalka ay u qabsadeen Soomaalida sida ay u noqdeen dad la falgala ama la ku milma siyaasadda iyo aragtida guud ahaan dadka Kenya Soomaalidu waa awood laga baqo dhaqaale ahaanba looga baqaa dad ahaan iyo geesinimada iyo hal adeegooga looga baqaa waxaa looga baqaa inay noqon karaan dadka waddankan mustaqbalka la wareegi karo laakiin waxaa jira waxyaabo dabraya Soomaalida oo gumaystuhu dhigay oo dowladdii Muse Jomo Kenyatta ay dhigtay oo dowladdii Moi yani Daniel Arap Moi dhigay iyo waxaa jira heshiis la yiraahdo Ethiopia Kenya oo asagana wili socda Ethiopia Kenya waxa weeye Kenya iyo Ethiopia waxay ku heshiiyeen 36kii 76kii 87kii 88kii 4 goor baa la cusboonaysiiyay heshiiskaas wuxuu dhigayaa qoomiyadda Soomaalida in laga gumaysto dhaqaalaha amniga isu socodka iyo inay noqdaan dad wadaniyiin ah taasi waa mid weli taalla inkasto oo ay jiraan yacni maanta ay leeyihiin Soomaalidu Kenya yacni ragga marka laga hadlayo xagga yacni garyaqaanada marka laga hadlayo dadka waaweyn ee solicitorska iyo dadka laga dambeeyay maadaama ay ku jiraan maadaama ay yacni waxa loo yaqaano dhismaha dawliga ah unu kasto shan tinin meel madax kaaba qof Soomaaliya ku jira haddana waxaa jira waxyaabo weli Soomaalinimadii xagaldaacinayo tusaale ahaan mashaariicda gobolka North East Province waa aad bay u liidataa kaabayaasha xagga biyo gelinta xagga wadooyinka xagga cusbitaalada aad bay u liitaan weliba waxaa intaa usii dheer waxaa lagu furay wax loo yaqaano argagixisnimo iyo waddankoogii in laga dhiga xalaqmareen iyo in ciidan la dejiyo sidii waagi hore marka waxyaabo badan ayaa u diidan bulshada Soomaaliyeed inay si fiican darkeeda u fariisato iyadoo iswadata bulshadeedii iyo rag iyo dumarba inay Kenya miiska si dhab ah ula fariisato waa gartay waxaa jirta marka la eegayo xildhibaanada Soomaalida ee kasoo jeeda xildhibaanada Soomaalida ee Kenya ee kasoo jeeda qaybta Soomaalida waxaa lagu tiriyaa inay yihiin dadka ugu taajirsan Kenya maadaama aad leedahay gobolada dhinaca Soomaalida aad bay dhinaca siyaasadda dhinaca dhaqaalaha caafimaadka ugu liitaan haddana xildhibaanadooda waxaa lagu tiranayaa xildhibaan aad milyoneer u ah oo taajirin ah mase leedahay in xildhibaanada shaqadooda ka seexda oo ka danaystay mise waaba siyaasad guud oo Kenya loogu talagalay gobolada dhinaca labada dhanba waynu oran karaynaa marka laga yimaado awaamiirta dowladda Kenya ay u dejisay bulshada Soomaalida waxa aniga kula daahaa saaran daahuna yacni waa mid u baahan in ay ummadda Soomaaliyeed ee gobolka North East degan ay iyadu goyso haddaan u soo noqdo dhinaca xildhibaanada iyo dhaqaalaha haystaan xildhibaanadu dhaqaale way haystaan xildhibaanada kaliya maahane bulshada xooggeeda
wadad dhaqaaleyahan oo dhaqaale badan haysto oo jeebkoodu wanaagsan yahay. Laakiin waxaa maqan kaalintii dowladnimo ilaa dowladda ayaa u fududeyso ninka dhaqaaleyahanka inuu ama dee dhiso yani waxyaabaha kaabayaasha. Kaalintii dowladnimo ayaa maqan waddankan ama dalkan Soomaaliyeed ee Kenya ama NFD weli nidaamkii gumaysiga saaran, weli nidaamkii kale ee dowladihii kala dambeeya saaran, weli waxaa ka socda waad la socotaa 10 sano waxaa jiray nidaam loo jira shifta oo qofka Soomaaliga in la dilo, gabadha Soomaaliyeed la kufsado, xoolahooga la dhaco ay dowladda Kenya soo dejisay. Nidaamkaasi haddana wuxuu isu beddelay in dadkii la yiraahdo argagixiso oo qofkii dhaqdhaqaaqayo ama isku dayay inuu wax sameeyo meesha keliya u liito ee maanta laga yacni yool laga dhigi karo inay taa tahay. Xildhibaanadu dadaalkoogu way hakradeen, waan oran karnaa, sababtoo ah way ka badan yihiin maanta xildhibaanada Kenya, xildhibaanada Soomaalida way ka awood badan yihiin halka ay ka joogaan haykalka dowladnimada. Waxa weeyaan dhaqaale ahaan bay u awood badan yihiin, siyaasad ahaan bay, laakiin weli waxaa jira humaag iyo mugdigii Soomaalidu ku kala dhex jiray dhinaca qabyaalada, dhinaca qaybi oo xukunta, iyo dhinaca yacni xildhibaanka inuu ku ekaadoon xaafadiisa iyo eeladiisa. Waad gartay Soomaali meel walba ay joogto waxay ku xiran tahay Soomaaliya iyo xaaladeeda siyaasadda si ay isugu bedesho, taa waa cadde. Aad ba umaadsan tahay. Dhowaan waxaad soo wadaa brogaraam cusub oo la yiraahdo Himilo. Brogaraamka maxaad kaga hadlaysaa? Brogaraamka waxaa la yiraahdaa Halgan iyo Himilo. Halgan iyo Himilo waxaan kaga hadlaynaa laba arrimood baa isku barkan, waa Halgan iyo Himilo. Halgan waxaan kaga hadlaynaa 800 sano dagaaladii ka socday, dhulka maanta loo bixiyay Ethiopia ee ahaa dhul Soomaaliyeed oo magacyo badan soo qaatay, oo mar loo bixiyay Abazinia, mar loo bixiyay Ardul Xabash ama dhulkii Xabashida, markii dambena qaatay Ethiopia. Laakiin intaaba magaca ka weyn uu yahay, magaca ama Ardul Soomaal uu yahay ayaan horta kaga hadlaynaa. Dagaaladii ugu horreeyay ee 1212 ka bilowday dhulka ayaanu wixii ka soo rogmay iyo waxa ay xambaarsan yihiin iyo waxa la isku hayay iyo dagaalada sababta dhaliyay, guulaha lasoo hooyay, guuldarooyinka lasoo gaaray, qaxa iyo barakaca bulshada Soomaaliyeed ee dunida u kala firxatay, yacni waxaasaan horta kaga hadlaynaa Halganka. Himiladuna waxaanu kaga hadlaynaa raggii markaa joogay ee dagaalamayay, himiladii ama guulihii ay u weeleeyeen duryadahooga ama dadjoogooga imanayo oo weli aanan la dharqan oo laga dhargin, wax aan si fiican looga dhargin ayaa iyaduna kaga hadlaynaa. Waa tahay intaa waxaa noo eg barnaamijkeenii maanta kaga hadlaynay siyaasadda Geeska Afrika iyo Faisal Abrono martiguu ahaa. Haa u doymay laanina brogaraamka hadda ka hadlaynay oo dhowaan iman doona hadduu la yiraahdo aad daawad doontaan xayisiintiisa. Himilo, Halgan iyo Himilo oo dhowaan aad daawan doontaan xayisiintiisa, brogaraamkana idinku soo maqan kana faa'iidaysan doontaan ilaa iyo 7 qarni ka hor, macnaha Soomaalida xaaladda ku sugnaan jirtay iyo in Ethiopia gacan kale ay gasho ay tahay dhulkii Soomaalida. Aada u mahadsan tihiin, waa inoo aragti dambe oo xiiso leh. Halgan iyo Himilo waxaynu ku soo qaadan doonaa dhacdooyin muruga iyo ku taala kubaasan, kuwaasi oo ay la kulmeen bulshadii Soomaaliyeed ee nooleed 8 ama 7 qarni. Bulshadaasi waxaynu ka soo qaadan karaynaa himiladii dagaal ee lala galay cadowgii Abasiiniyiinta. Waxaynu bulshada u ifin doonaa ballaanka qoloolka lagu xiray iyo sabiga ku dhex maray barafta. Waxaynu kaga hadli doonaa hooyadii jirdil iyo kufsiya loo geystay, sidoo kale halgamayaal iyo rag iyaguna aynu kaga hadli doono xubnaho ama waaxyahooda ay koobdeen ayaynu ku soo bandhigi doonaa barnaamijkan Halgan iyo Himilo.